waxaan u aragnaa inuu ku qoran yahay magac gaar ah mufciisi iyo maamulkiisi iyo qorshaha leh qorshaha uu leeyahayba een wuxuu ku soconaya qorsho gaar ah wuxuu lijuuq dhageysanaya ninka deegaanka laha xoodna waa lagu diiday adna waa lagu yimid ma aqbalay uu waashii wax garadkii reeyoonis iyo labeentii siyaasiyiintii mutaalimiintii halkan waxaanu ku aynaa shir jiray oo aanu kaga hadlano khayraadka wadanka ee gobolka Saraar horta markii hore fariinta lu dirayna waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waanu soo dhaweynayna khayraadka dalka in la baaro diyaarna waanu nahay laakiin dalkii baa la kala sheegtay qolo xoodagta waxay yiraahdeen intay shir jaraayid qabteen bishii shanaad bay yiraahdeen annaka halkaa leh yaa naloo soo dhaafin xildhibaanada Saraar iyo Sanaag iyo Sool ka soo baxayna wasiirka ayaa ku casuumay daafurkii lagu sameyn lahaa shidaal qodista Hargeysa bay yiraahdeen xaal ka bix annaku oran maynu dal kale kala sheegan maynu waxaanu leenahay haddii ay sheegteen intoodii annakuna waxaan sheeganaynaa intaanu deganay noo soo hadhay oo nu soo wada dhaweynana waxaanu leenahay kuwa sidaa sameeyay miidiyahay ku jirtaa madaxweyne waxaanu nahay gobolkii laga doortay waxaanu leenahay qadaf baan naga yimid halka waxaanu ka yar cabanaynaa sida loo maamulay sida loo maamulay macluumaadkan soo kordhay ee shidaal baarista arintaas oo ah arin aan sax ahayn oo ay maamuleen dad aan xaq u lahayn sida aanu aaminsanahay arinka deegaanka waxa ku soo dhex tuuray ka indhaqarsan maynaa Cali Mareexan waayay si aan sax ahayn buu soo geliyay wuxuu qaybiyay deegaankii wuxuu kala saaray dadkii wixii ka xumaada markii hore waxaanu u sheegaynaa xukuumadda isaga ka mas'uula sida khaldan loo maamulay madaxweynahaana waxaanu fariin gaar ah ugu diraynaa arin Cali soo qaybiyay soo qorsheeyay oo aanu deegaanka kala tashan oo ka qayb qaadan inaanu ka shaqeyn doonin deegaanka iyaga laakiin ninkii wax nagu qaloocinaya inaanu taabano inaanu ognahay aanu u sheegno ayaanu nimid halkan maanta markii hore mowduuca aanu ka hadlayna waa mowduuca deegaanada iyo qeyraadka macdanta iyo shidaalka markii hore waxaan idiin sheegayaa xukuumad diid ma nihin shidaal diid ma nihin macdan diid ma nihin in dalka wax loo soo kordhiyo ma diidanin laakiinse waxaanu diidaynaa xariga qaloocan marka aan tilmaantayada sheego waliba ragan hadlaya waa ayaba loo oranayaa waxaanu nahay waayeel uqaal leh siyaasi leh odayaal leh shacab leh wax garad leh oo ka kooban bahweynta reer Yunis ee degta shanta gobol ee Soomaaliland hala isugu soo dhuunto ninku doonaya wax kuugu soo dhuuntona waa qalad oo tahay inaad u sheegto tawariyada waxaan idiin sheegayaa waan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegayaa oo xukuumadda u sheegayaa oo wasiirada wixii caafimaad qaba u sheegayaa waar dabkii hore ee baqtii waayay ee meel walba ka baxaya ila saanood ka baxaya ee qorigudii hareereeda ka baxaya ee buraha hareereeda ka baxaya ee beeyo macaan ka baxay ee iminka mid kale la hulaaqinayo war kheyraadkii iyo macdantii aynu doonaynaanay noqon dab tobnaad oo la shidoyaanay noqon wax allaala wax xurmada uu ku jiraa wax allaala wuxuu sheegayna ma jiro marba laba qof baaymanayo oo laba qof furir ka soo qaraabo laba qof wardaad ka soo qoraya garka waxaas waxaanu qaadanayna waxaanu aqbalayna midna maaha mu aragno sidii uu saxda ku ahaa inaan loo soo maamulin waxaanu aragnaa inaanu soo maamulin golayaashii saxda ahaa aan laga soo maamulin waxaanu aragnaa sida wax qaybtu ahayd inaanu qorshaheedii soo marin waxaanu aragnaa inuu ku qoran yahay magac gaar ah
مفعيسي يا مملكيسي يا قرشا لا قرشا ولا يهيبة وحكوس عنا يا قرشا قارة أورها رئيسا تذكرا ذلك هو ودليه يهي وودليه يهي ونسود وين أورت مركو هرة ونسود وين مركو غاب صح حكوس عنا يا أو دولة دوسوما مشي أو وحوي يا ود غيب سو يهي وودليه إذا مرة يا مركا وين مركا لسود وين يا لكن ماها مركا او مامل حق تيرا كوسو عنا يو مركا مسو دوين انو مرا ييرينو فرين وحا نو ديرنا مدحوينة وحا نو لان هاي ارين تطن وسيركو ما سو مامولين عد غارا ايا سو مامو شاي عد غارا ايا سو مامو شاي هديا وحلقة بدلين او مان تين تو لوي هاي وحلقة بدلين او دبغبتلو ييرين ما ييري دون ما اغبالينو سيدو ما أنت كوس عنايو ما أقبلينه. أنا جاك واحد لنا ما ملكا. دكين ماشاء الله يا هذا حد وحي بارك حجة. قبل كسرار حكنته. أنا جاك أفكي سكو واحد لنا. أنا جاك واحد لنا أفكا وحجرتك. بيش هيريونس يا عمر وحنولان هاي. ماذا حويني؟ عدي هوشا أنك نوقع بالسنيد ما صومرين بالبالا قال صور دافي وحنولان هاي مستقبلك وانوقل هاي مركو ودري سمرايو هدي سعر ودري سمراينين ما أقبلينه هلا جا فيرسلو وسير ككور جلي كتشرا ما يرينه هدي أنا دوقي سمراينين تنت مرها وحي تاعن تاعي نفط مرها مالك مرها دلك تدك يدلك روح وين دلك iyadoo aanu ka hadlayno dalkii qof waliba maanta waxa wax lagu qaata ama lagu shaqeeyaa ama la daraya waxa weeye waa hadal iyo hanti isku lifaaqan dalka marka laga leeyahay dan cidda joogta ama u dhalatay ama maamuli jirtay ama lahaan jirtay baa wax laga weydiiyadii oo naloo dhaafay dee aanu u aragno in la dhaafay in waxna la ka weydiiyo ama lala soo maro rayigiisa waayeelka haddaanu nahay iyo dhalinyarada haddaanu nahay iyo qofka wax yaqaan haddaanu nahay iyo mutacallinka haddaanu nahay cid kastaba waa ka qalloocday wixii cid ku qalloocan cid kasta waa ka qalloocday annagoo aan hanjabayn annagoo aan lahayn cid baan la dagaalamayna annagoo aan lahayn موقف غلطان او انا لهين بانو مرينا وحنو لانهي دالك هدي لو ذلي يهين وانو دالك داد وحكا انهينا وحنو كاهين بانو خمنا هدي ذاقان كانو نال اي تهي يو هدي اي تهي كتموري لهين دولة سمالم هدي عيدي لا دهينا تي هنو نوش لو هلا يعد عسالي وحنو لانهي وحي آن نقصيه وحان كاهن بان ربنا وحان نقصين وقردران عيول التقمين وحان سؤال وين نامر كوري تلك وحقبة تيس يو وحسو سار كيس يو ومرا ديس يو الدولة دبو سودوين وحان ندورين أنا قلنا ندورين لكن وحان طابنا إنا وحان ندورين دوا كهد لنا أنا قلنا دونين إن halkii dadka ay lahayn Soomaaliland qaar lahayn gacan baan ku jawaabayna anagu gacanta waxaan ku horaysiin naafkeena ku hadlo oo ama waxaan gar u leenahay rag ka hadlayo noqono ama rag gardaroon iyo noqono dadka Soomaaliland ma naqabta waxaan leenahay hadii ay bariga burco tahay iyo hadii gobolki sare ay tahayba anagu ka hadlay u hadlayna Muuse Abakar waa wada degay Muuse Abakar ka degay iyo Cumar Jibriil kale degay ee la baxdaaba la Cumar Jibriil waa beelo xuquuqdi aan u lahayn haday shaqaale hoose tahay iyo haday shaqaale sare tahay iyo haday gaadi tahay iyo haday taa tahay talada waxa la cunaa waa talada waa rabnaa waa rabnaa ما شاء الله سودو هذا
لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121